كل العيارات كانوا عميدي سقهر يمادين لبن نادي وكلمة تل يجالية دا صومالي دا مقالة دا كيبتون يولي بن نادي كو عيارة يجعدم دا بوليس كا يحافظ دا استران ايا وحا سوق من قابي يجالية دا صومالي دا ايو دا وجود كا كلان كانو وها سيدي اسلح قلب وحلوغن دا حبوري لها بلوشوين كا صومالي دا ايو كوا صد افريكان كا هل كا عيارتو كدعيسي ايا وحا دسو بعدا في يدريو كالدون وكا كلا سعدي لبدا شعب يوم مدحة الجالية دا ديغان كاسي يسراكي شعيد مدى بوليس كا يوضو اها كولان كاني ميد آدو حيسا قليا دمان بدا ودياشي كسو قيب قلي عياري هنه دا كو عياري مقا عجالية دا ايا قرون كا عيارتو يكسو عطي وحي كسو بندقين عيار اي آدو جعلستين دمان بدا ودياشا ايوضو عياري هنه دا يموجين اسفان يصلح قل ولكسن تاو يورياقين دمان بدا ودياشا عيارتا داونا يي قوش عيارتا ayaa waxaa qaaday naadiga ku ciyaarayay magaca jaaliyada Soomaalida oo Rigoriyal kaga badiyay naadi ku ciyaarayay magaca puliiska magaalada Cape Town markii ay soo ilaatay ciyaarta ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Cali Dhaarti oo ah gudoomiyaha jaaliyada deegaanka Istaraan waxa uu sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in kulankani ay la ciyaaraan puliiska magaalada isla markaana uu faa'iido u yahay labada shacab ee ku wada nool xaafadani sidaas darteed ayaan u qabanqaabina kulankan in aan bulshada isdhexgelinno in ay natusaan inaan wax nacayb ah jirin saas ay naga cusdeen inaan kulan qabanqaabino anaguna waan ka aqbalnay sidaad arkaysiina waa lagu guuleystay ciyaartii way socotaa hadda si xamaasad iyo xiisal ay ku socotaa ujeeddada ka dambeysana noocaas waaye sida aad ogtihiin isboortigu waa aalada loo adeegsado isdhexgalka bulshada iyo dhalinta nabadda sidoo kale sargaal booliiska ka tirsan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa isna waxa uu muujiyay sida ugu faraxsan yahay ciyaarta uu maanta la qaatay naadiga jaaliyada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town waxauna sargaalkani sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan dilalka iyo dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku nool waddanka South Africa This match is organized for one purpose, which is to promote the relationship between the police and Somalian community in the area of Luandle. We have developed this relationship for the past 2 years now, after the xenophobia attacks in our area. Si kastaba ahaatee kulankan ayaa ku soo ilaaday jawi aad u wanaagsan iyadoo dadweynaha ka soo qayb galayna ay aad ugu riyaaqayeen waxaana la arkayay labada bulsho oo aad isu dhex fadhiya isla markaana laga dareemayo jawi isfaan ah waxauna ka mid noqonayaa kulamo la doonayo in isfaan wanaagsan loogu abuuro bulshooyinka isla nool ee Soomaalida ku nool waddankan South Africa iyo shacabka Soomaalida shacabka u dhashay waddan Koonfur Afrika Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe Telefishinka Qaranka Soomaaliya xaafadda Istaraan magaalada Cape Town ee waddanka South Africa